ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa safar shaqo ku gaaray magaalada London ee caasimadda waddankaasi Ingiriiska, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay xubno ka mid ah dowladda waddankaasi. Roble ayaa lagu wadaa in uu halkaasi uga qayb galo shirka caalamiga ah ee sare u qaadista tayada waxbarashada carruurta dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa in uu London kula kulmo ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo uu kala hadli doono arrimo dhowr ah, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Waxay ka qayb gali doonaan shirka arrimaha waxbarashada oo berrito furmi doona, oo shir caalami ah oo dalal badan oo adduunka ay ka soo qayb galayaan. Shirkaasna waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha waxbarashada iyo dhallinyarada, iyo sidii horey loogu socon lahaa maadaama adduunku si weyn u saameeyey cudurka coronavirus. Waxyaabaha meelaha uu saameynta ku yeeshayna ay ka mid tahay waxbarashada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda kulan iyo hadal ayuu ku leeyahay shirkaasi. Sidoo kale maalinta xigta waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Ingiriiska, uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab. Waxa uu kadib la kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha waddankan oo kulan labada dal oo bilateral ah uu dhexmari doono. Waxaana laga wada hadli doonaa arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka gufdiga ra'iisul wasaaruhu markii ay yimaadeen, runtii waxay ka mid ahay inuu fuudda faraha badan lee caalamiga soo degaysay. Waxaana soo dhaweeyey madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Warbaahinta City.